كلام وعند وديال هل كان ودال المرنيوس كسادة وذا وراكي ودين بييات صوماليا يا عالم كقودة بدا وقوة وين أخلي كان وراكي نات كودا وندون تانا كان يا... xog xasaasiya oo laga helaya dowladda itoobiya oo bilowday qorsho cusub ay kala wareegaysaa qeybo ka mid a badda soomaaliya haddaba miyey dowladda federaalk soomaaliya arintaasi wada hadal kala gashay ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya maxayse tahay tilaabada sida deg dega ay u qaadayaan labada dhinac shaakii culus oo ka dhashay arrintan ayaan halkaani kugu soo gudbin doonaa iyo baaq degdega oo loo dirayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha soomaaliya oo la filayo in uu booqdo mid ka mid a furimaha dagaalka ugu halista ee gobolka bakool haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud miyuu u guurayaa deegaanada maamulkaasi goor mee ayuuse bilaabanayaa wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan deegaanada maamulka koonfur belde laga fulinayo wararkii ugu dambeeye oo kusaabsasoo gudbinona qodobada kale ee wararkeena xiiga aad ku daawan doontaa waxaa kamid noqonaya ciidanka dowlada fderaalk soomaalia oo qaaday tilaabo degdega oo kadhina dagaalka al-shabaab ee ka socda deegaanada maamulka galmudug hadaba khasaara culus oo ka dhashay dagaalkaasi iyo shabaab oo la sheegay in laga saaray deegaano ay kaga sugan yihiin galmudug xogihi ugu dabeey kusaabsanaugusoo gudbinoawade muuqaa kusoo gaassr gre ngusoo braqyb knqosabasidajoogtaagu iran eeheloga iyoaclu saasiga halkaan aan soo galayno adigoo janalkana dal marniyosa sabiskareeb saaranaya wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qeybta hooseee kobantiga dowlada etoobiya ayaa la wareegtay qeybo kamida badda soomaaliya ayadoo qaaday tilaabo degdega kadib markii la sheegay in xasan sheekh maxamuud uu wadahada la galay dowlada ra-iisal wasaare abi axmed ee fadhigeedu yahay magaalada adisababa shaki weyn ayaa laga qabay horeba in itoobiya ay ku lug jeelo doonto la wareegida qeybo kamid bada soomaaliya maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay raadineysay mid kamida dekadaha uga waaweyn soomaaliya si ay markaas ganacsi oga sameysato sidoo ae wada shaqeyn a ula yeelata dowlada federaalk soomaaliya dhowr bilood ka hor ayaa dalabkan iska diiday madaxtooyada soomaaliya waxayna etoobiya ku wargelisay xilligan dekadaha soomaaliya inaan midna laga bixin karin balse itoobiya xiligaasi arinteeda waxay u wareejisay dhanka somaalilan iyadoo markaasi awoodeeda saartay sidii dekada weyn ee ku taala magaalada seylac ay ula wareegi laheed una qaadi laheed go'aan degdega oo markaasi muuse bixi cabdi hogaamiyaha somalilan arintaas ay kala saxiixanayaan maadaama dhanka koonfurta soomaaliya ay ku fashilmeen xasan sheekh maxamuudna arintaa ka biyadiday kadib markii uu kala shaki weyn soo kale dhex galay sidoo kalena loo soo jeediyey in cab iyo fadaxad weyn ay ka dhalan karto haddii tilaabadan fila soomaaliya ay qaada xilligan balse itoobiya ayaa xogaha iyo macluumaadka waxaay sheegayaan in mar kale ay ku fashilantay dekedda seylac inay la wareegto soomalilanna arintaasi ay ka biyadiday iyadoo sheegtay taako ka mida waddankeeda iyo sidoo kale dekedaha ku yaallaba aysan u oggonaan doonin etoobiya balse ay la geli doonaan heshiisyo kale iyo sidoo kale fulinta mashaariic itoobiya ayaa sidoo kale waxaay dalbatay qeybo ka mid a saamiga dekeddaasi in lagu wareejiyo si markaasi ganacsi ay kaga sameeyaan ra-iisul wasaaraha dowladdaasi ayaana sheegay in aysan joogsan doonin ilaa il ay gacanta ku dhigayaan qaybo ka mida dekadaha soomaaliya ku yaalla maadaama ay jiraan deked la-aan waddankiisa hayse sidoo kalena uu sheegay in xilligan dalkiisu uusan dhici doonin deked la-aan tilaabadan ayaana u muuqatay inay tahay mid etoobiya ay dabada ka reexaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey balse waa ay fashilantay arrintan maadaama dhinacyadan ay sameeyeen iskudayo kala duwan oo ku saabsan sidii qorshahan looga miha dhalin lahaa soomaaliya sidoo kale muddooyinka ugu dambeeya waxaa lagu eedeynayay in ay u hagaldaacinayaan itoobiya in ay dekaddan la wareegto xasan sheekh maxamuud ayaana dhowr mar waxaa la sheegay inuu isku dayey go'aankan inuu qaato isla markaane itoobiya uu farta ka saaro mid ka mida dekedaha soomaaliya ilaa iyo hadda dekaddan halka ay ku taallo magaceeda si toosa looma shaacin dowladdana madaxda ugu sarrey isaguo ay ka gaabsadeen balow xilli dambe ay ka biyadideen haddana ra-yisul wasaare abi axmed ayaan weli arrintan ka rajandhigin waxaana dadaalkii ugu badnaa uu ku bixinayaa si mid ka mida dekadaha soomaalida wuxuu la wareegi lahaa isla markaana xilligan awooddiisa ugu badan uu isugu geenayo dekadda weyn ee ku taalla magaalada seylac waxaa sidoo kale socda qorshe la sheegay itoobiya inay ku doonayso markan malaayiin dollar oo lacaga inay ku bixiso mashruuca dekadan loogu wareejinayo somalilan ayaana a dhankeeda ka biyadiiday arrintan maadaama xasan sheekh maxamuudba uu diidey in dekedahan uu ku wareejiyo etoobiya waxaa sidoo kale hadalkai abi axmed ka dambeeyey uu ka sheegay goob fagaaro ah isagoo ku hanjabay in uu dekedahan mid ka mid a mar uun gacanta ku dhigi doono waddankiisuna uusan dekedla'aan sii ahaan doonin waxaa la sheegay arrintan in itoobiya ay ku qhasbanaatay ayna xalka keliya dekedahan ay kula wareegi kartay u aragto in soomaaliya ay heshiisyo mirodhala la gasho balse arrimahaasoo dhan laga hor istaagay dad badan oo soomaaliyeed ayaa arrintaani ka fal celiyey waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen in haddii soomaaliya qaybo ka mid a dekadaheeda etoobiya ay la wareegto ay noqon doonto halis weyn oo soo wajahi karta xasan sheekh oo lagu adeynayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey iyo mudoxileedkiisii horeba wada shaqaynta baahsan uu la leeyahay dawladda etoobiya iyo in mar walba ay suurtagal ka tahay in dekaddan uu farta ka saari kara dhinacyadan ayaana loogu baaqay in arintan uu joojiyo haddii kale ay fadaexad weyn dowladdiisa wajihi doonto waxaana la sheegay in markan la taliyaasha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay sheegeen arrintan in laga fiirsan doono itoobiyana aan lagu wareejin doonin dekedahan balse abiy axmed ayaa dhowr maro isixigay waxa uu dalabkan u soo dilay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada muqdisho isagoo kala hadlay in dekedaha qaybo ka mida lagu wareejiyo balse xilligan inuu u jeesto dekedda seelac ayaa ka dhigan inay arrintaanni uu ku hungoobay isla markaana xasan sheekh maxamuud uu go'aan ka garaey in etoobiya dekedan lagu wareejiyo balse qhubrada iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan iyo bulshaweynta soomaaliyeedba waxa ay qabaan kana faalloonayaan in abi axmed uusan caag dhigi doonin mar kalena uu soo laaban doono maadaama markii labaad uu ku hungoobay in dekedda seelac ugacan soomaalilanna arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay waxa uuna mar saddexaad isku dayi doonaa in fila soomaaliya uuballanqaad lacageed kii ugu badnaa u sameeyo si dekad uu ila wareego sidoo kalena qorshahan uu noqdo marka hore mid lagu soo galaya heshiis ganacsi taasi oo la sheegay magaalada adisababa inuu ka dhici doono waxaa sidoo kale xoga hoose ay tilmaamayaan oo dal murniyuus ay heshay in madaxweynaha soomaaliya lagu casuumayo magaalada adisababa ee xarunta waddanka etoobiya si halkaasi kula madoceedyo ay ugula yeeshaan dhinacyada mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdaasi waxaana qorshaha ajandaha ugu ballaaran ee etoobiya ay leedahay ay tahay sidii duulaan ay ugu qaadi lahayd mid ka mid a dekadaha soomaalida dadaalkii ugu badnaa ayuu markan ra-iisul wasaaraha waddankaasi ku bixinayaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dekaddan lama noo oga ilaa iyo hadda sababta uu kaga rajodhagilayahay maadaama laba mar oo keliya uu ku hungoobay qarshahan marna uu u tegay muuse biixi oo uu ku soo fashilmay lawareegidda dekadda seelac sidoo kalena uu xasan sheekh maxamuud kaga sii horreeyey kuna fashilmay in dekedda uu la wareego waxgaag daawadyaal waxaa la socotaana wararka dal mornuus wixii xooge kusoo kordha la wareegidda dekada soomaaliya ee dowladda etoobiya wararkaena dambe ayaan kugu soo gudbin doona iyo qorshaha dabada u ka reexaya ra-ysul wasaare abi axmede markaana hadiyo aan egno ciidamada dowlada federaalka soomaaliya ee ku sugan gobolka bakol gaar ahaan aaga magaalada xudur ayaa bilaabay dhadhaqaaqyo culus oo amniga lagu adkeynaya xili la shagay wafdi horudhaca safarka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud inay gaarayaan deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya dowladda ayaa dhowaan shaacisay in wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka shabaab laga bilaabi doono deegaanadaas lana qaadi doono qorsho deg dega oo la doonaya in lagu soo afjaray arintani markaasi ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre ayaana la sheegay inuu qayb ka noqon doono wafdiga halkaasi tegaya si markaasi uu horodhac ugu sii noqdo tillaabooyinka xasan sheekh maxamuud uu qaadayo maadaama dhowrkii toddobaadie ugu dambeeyey madaxweynuhu intiisa ugu badana waqhtiga uu ku bixinayay safaro dhowanka dalka dibaddiisa ah waxaana la sheegay markaan ciidamo fara badan oo a qayb ka jan kuwa lagu soo tababaray wadanka eliterea in laga dejiyo magaalada xudur ee gobolka bokool iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey howlgallo ay ka dhaceen howlgalka wejigiiso labaad in loo wareejiyo koonfurgalbeed soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay in dowladdu ay bilaabayso qorshe ay doonayso shabaab inay kaga xoreyso deegaanadaasi maadaama si aada ay ugu badan yihiin waxaana madaxweynaha soomaaliya oo halkaasi toddobaadyo ka hor safar ku gaaray iskuna maray magaalooyinka baydhabo iyo xudur lagu sheegay safarkaasi inuu ahaa mid uu ku sahminaya halkii uu degi lahaa waxaana madaxweynaha loo diyaariyey qasargii uu ka degi lahaa magaalada baydhabo maadaama ay xudun u noqon doonto wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan xasan sheekh maxamuud ayaana dhowaanba isaga soo guuray magaaladadhuus e caasimadda galmudug halkaasi oo muddo ka badan saddex belood u degganaa howlgalkana uu ka hogaaminayey dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee degaanada maamulka galmudug ayaana intooda badan la sheegay in loo daabuli doono markaasi dhanka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagelen ayaana bilaabay qorsho isugu diyaarinayo in uga jiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka ashabaab laga fuliyo deegaanada maamulkaasi daawade muuqaalkan haduu ku soo gaara sii shaer garaa nagu soo biri jannalkaenna dal marnaguusna aana sabiskareebsaaro si marwalba ada u heshad xogaha iyo macluumaadka xasaasiga a ee halkan aan soo gelinno